مناسبة لغو تاغير يوم مشارحين تا أحمد يونس جوحي أحمد نور قرشي أو كدع أي مقالة دهر جيسا وريه نا عبد الرحمن إبراهيم أي وركن وفافهن أي مناسبة واحد مسوين لوسو أقاسمي وسوق بنقابين قديدة أولولها مشارحين تا أحمد يونس توحا وتاقن قولها ديغان كي دقمد هرقيسا إيا أحمد نور قروجي وشرحان قولها وكلادة سومالي لان دورشوين كسكو سيدكان إيا قولها وكلادة ديغان كو مالموكو بنا إيكا هرسنتي قبسو مديدو مناسبة واحد مد لوغو ديار قروبي إيا دورشادا أي واحد كسو قيب قليب بقولها تاقريالة وسو بحدافيي قوبتن مناسبة دون إيكا قبسونتي وقال وحقرادا هاوينو دمانتو دبا تاغيرو موك يميسان لا اموتيي مشارحينتان هانا غورين با مناسبة داني كهادلي قديد اولولاها مشارحينتا انا نغرا سو قيب كشان حفلات دان قيمها بادان اينو قد ديار قروبو انو دورشادا وحان فيلا ياين اينو دورشادا ديارو نحاي قد دياداني وحاي كاكوب نايد وا قد دي كاكوب رنق يدو مربا وحانو وحقبت كاياكي وقوب بدنا عانو سوق للي inaanu magaranaysa in aanu ka qayb qaadano sidii reerku ay ama qoysigan taageerayaasha labada musharax ay diiwaangelintii ugu qayb qaadan lahaayeen mar hore waan idiin mahadnaqayaa sida qiimaha ay qayaha leh aad u muujisay taageerada labada axmed ee nu doonayno inaynu codkeena ugu heelino waxa wax bedela ee wax dhisa ee wax hagaajiya waa dhalinyaro dhalinyaro maanta waxaynu horyaalla mustaqbalkeenii waxaynu horyaalla go'aankeenii waxaynu hor yaalla seen waxa ugu yaalla lahayn golayaasha deegaanka iyo wakiilada labadaba ismaan lahayn maanta guntaada oo reera oo baha axmeda ayaa siiman doonta allah aad baan idinku faraxsanay sidaa guusha iyo gobonimadana waa ugu badan waxay ugu taageen oo habeen iyo maalinta aynu heegan u nahay ee intana waa xadana aynu soo waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aad waxa weeyaanay idinku mahadnaqayaa taageerada weyn ee waxa weeyaan isla garab taagteen labada xildhibaan labada axmed taageerayaashooda waxaan lahayahay marka hore kama shakisnayn in cod fara badan aa haysaan laakiin waxaan islahay sidhigasha ima doonta waxaa ii muuqataa laba habeen ka horna halkani way buuxday caawana waa buuxdhaaf inay cod badan heli doonaan insha allahu ay soo baxayaan dhanka kale waxaa goobtani ka hadlay uqaal siyaasiin xildhibaano oo dhammaantoodba u mahadceliyey gudiida qabanqaabada ololaha musharaxiinta waxaanan u sheegayaa nimanka xusbiga hore uga tirsanaa inagu xusbiga kaba inaan tirsanayna maantuun baynu noqonnay taageerada iyadii koowaad weeyaana ma idin qancisay war ma aragtaan inaa soo baxdeen imaansada annaga codka gacanta idinku hayne laba axmed inaanay muro lahayn ee ay yihiin xildhibaanada mustaqbalka dhow inay yihiin oo ay soo bixi doona oo aan hadal ku jirin runtii waxaan halkan aan doonayaa inaan uga mahadceliyo labada garab ee halkan caawa aan isugu keennay garabka haweenka iyo garabka dhallinyarada oo ah labada garab ee ugu muhiimsan ee la doonayo inay ku duulaan laba axmed aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa labada inan waa u ducaynaynaa nigu qof magaalku joogay buu uga ducaynayaa ilaahay inuu nagu guuleeyo oo ma sadkeennu inoo hirgalo waa u ducaynaynaa xildhibaanadeenu waa waka eg waxa muhiima oo runtii aad iyo aad ay tahay in loo xasuusnaado hadallada uu yidhi xildhibaanku axmed guruje intaasoo astaamood ay tahay inay ku faano runtii ay tahay inaynu soo saarno cid kale looma maqna inagu unbay ay nagu xidhita guusho arigana waxaa ii farxada in maanta waqtigii aan joogay fadradii aan joogay waqtigii ninkii bedelayay axmed yuunis juxo uu yahay ninka isbedelaya oo aan shaki laga qabin ugu dambeyntina waxaa munaasabadani soo gunaanuday musharaxiinta axmed nuur guruje oo u taagan golaha wakiilada somaliland iyo axmed yuunis tuxa oo u taagan golaha deegaanka degmada hargeysa oo dhankooda u mahadceliyey taageerayaashooda waxaan nooga rajaynayaa guul hal qodob unba hadalka caawaanan ugu daraya waxa weeye taageerayaasha caawa halkan fadhiya waa taageerayaashaydii
ninka aniga i taageerayeen tuu musharax axmed yoonis aan igu rido axmed guruje aan u codayna waxba imu tarin waxa la wuxuu tiray ma jirto waxaan lahay laba xidhibaan oo isku sidkan waxa weeye kuusna waa sidaas oo kale hadday isaga u codayaan aniga i codayna waxba may tarin isagana laba xidhibaan baanu nahay hal meel baanu maanta ka wada sharaxanay waxaan u baahanahay in teennu aanay canaan yeelanin iyo hadal hayn dambe oo aynu innagu labada xildhiba kuubsano codkooda sidaasaa inoo ballana innagu waxaynu ciyaarta ku galaynaa oo garambadeenna ku qoran magaca cabdalla isxaaq magaca cabdalla isxaaq dhacaa oo innagu halkaynu ku qornaa unbuu ku qormayaa halkee baynu ku qornaa mas-uuliyadda afraad aynu sidnaa waxa weeye guddoomiyihii xisbiguna waa qoyskeenno codkeenu keennaba lagu qiimeynaya cabdiraxmaan ibraahim telefishinka somali cable hargeysa